waagaag daawad meel walba aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Haddaad ka hesho warbixinadeena la wadaag asxaabtaada leegta inoo saar si dad badan uu gaaro. Muuqaalkeena maanta ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa filmada u soo socda xidigada reer Tamil Telugu, kuwaasoo afarta ugu waaweyn ee filmadooda soo socda, kuwaasoo lagu wado in dhowaan ay ku bilaabaan duubista filmadooda. Waxaa ka mid ah Allu Arjun, Ram Charan, NTR iyo sidoo kale xidigo kale kuwaasoo caan ka ah qaybta Teluguga ama Tamilka. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in isbuuc soo socda ay dib u bilaabaan jadwalada filmadooda. Isbuuc soo socda ayaa waxaa lagu wadaa filmo waaweyn ee reer Teluguga, kuwaasoo hakad ku jira duubistooda in dib loo ambaqaado, iyo sidoo kale kuwo cusuba in iyagana jadwalkooda duubista la bilaabo oo la gudagalo, iyadoo filmadaasi xidigada waaweyn ay kala wadaan ay ka mid yihiin Allu Arjun, Ram Charan, NTR, Mahesh Babu, Barbas, kuwaas oo sidoo kalena ay wada wadaan filmadooda Bush Batu, RC15, NTR13, SSMB28 iyo sidoo kale Salaar oo isbuuc soo socdaba duubistooda la gudagali doono. Waxaan ku bilaabi doonaa Allu Arjun filmkiisa Bush Batu. Allu Arjun ayaa waxaa laga filan doonaa inuu dib u bilaabo duubista filmkiisa Bush Batu isbuuc soo socda. Wararka ayaa waxaa intaas ku daray in filmka uu haatan jadwaladiisa laisku hagaajiyey, sidoo kalena la sii ambaqaayo doono jadwalada filmka. Filmka labaad ee liiska ku jira waa Ram Charan filmkiisa RC15. Ram Charan filmkiisa taas oo ay la wado Kiara Advani ayaa waxaa lagu wadaa in dib loo ambaqaado duubista filmkiisa. Filmkaas ayaa magaciisa waxaa la dhahaa haatan RC15, waxaana directorka ah Shankar. Hasaatee filmka ayaa haatan dib loo bilaabo duubistiisa. Liiska afraad waxaa ku jira xidiga Junior NTR filmkiisa NTR13. Waxaa la sheegay in uu filmkan uu yahay film afka lagu wada hayo, sidoo kale NTR lagu wado in filmkan uu ka shaqeeyo. Wararka ay waxaas intaas ay ku dareen in xidiga filmkan uu soo gabgabeyn doono isbuuca soo socda, asagoo filmka uu maray qeybaha ugu dambeeya ee duubistiisa. Xidigan ayaa filmkiisa waxaa ugu dambeeya RRR. Liiska shanaad waxaa ku jira xidiga Mahesh Babu filmkiisa SSMB28. Mahesh Babu filmkiisa SSMB28 ayaa waxaa lagu dhawaaqay inuu directorka yahay Tiri Fikram. Filmkaas ayaa waxaa laga filan doonaa in duubistiisa ay bilaabato 8 September ee maalmo un ay ka harsan tahay. Filmka Barbas ayaan eegi doonaa xidiga lixaad ee liiska ugu dambeeya, Barbas filmkiisa Salaar. Ugu dambeyn, Barbas filmkiisa Salaar ayaa waxaa uu qaatay muddo dibudhaca oo xagga duubista, asaatee haatan ay waxaa leeyahay in dib loo ambaqaadi doono duubista filmkaasi iyaguna maalmo yar kadib dib loo ambaqaadi doono duubista filmkaasi. Inta aynu kusoo xirna filmada xidigada soodka, kuwaasoo lagu wado in dhowaan ay duubistooda ay dib u ambaqaadaan, haddii aad ka hesho warbixintaana la wadaag asxaabtaada. Waad ku maasintina allaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.